waxaan maqlayay magacyada especially baryahan markaan aan ciyaaraha daawanayay ee ciyaartooyada galmudug ee ka yimid waxaan ka maqlayay magacyo aanan hore loogu ogeyn al-zakhraawi muunye iker mucow oo budlaan iyo jubbalaan iyaga naftigooda magacyadaas wata macnaheedu waxay tahay tan waxay daliil u tahay caddeyn u tahay isdhexgalka bulshada soomaaliyeed meel kastay joogaan ilaahay baa mahad iska leh oo caawa noo suurtageliyey inaan munaasabaddan halkan gabagabada ah aan isugu imaanno aan u dabaaldegno cayaartii sida nabadda ahayd noogu soo gabagabowday alxamdulilah waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga waa mahadsan tihiin aad baan runtii idin kaga mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida waajibaadkiina sida guduteen waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada cayaartooyda oo runtii hadda bilaabay ama bilaaw u tahay ee cayaaraha aad iyo aad yaan runtii uga mahadcelinayaa ganacsatada magacyadooda halkan ay ku yaallaan qaarna runtii aysan caawa imaanin aysan ka soo qaybgelin xafladdan munaasabadan wanaagsan aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa shacabka soomaaliyeed dhallinyaraha u badnaadaan sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida taasoo runtii noo muujisay xaqiiqatan bisayl dulqaad iyo ilbaxnimo dhallinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad yaad u mahadsan tihiin waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta kooxaha siday u tababareen dhallinyarada iyo sida wanaagsan ay u cayaareen oo nadiifka ah oo aanan dhibka iyo aan lahayn aad iyo aad yaan ugu mahadcelinayaa garsoorayaasha iyagana waa u mahadcelinayaa iyo xulkii hore ee qaranka oo aan caawa xasuusanay oo aan siinay mudnaashaha iyo shahaada sharafka aan siinay waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta runtii waqtiga uu geliyey iyo siduu uga shaqeeyey iyo siduu determin u yahay inuu soomaaliya level kale geeyo cabdiqani waa mahadsanta aadaan kaaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan aad ummad u hayso waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka banaadir sida wanaagsan uu u martigeliyey soo dhoweyntiisa iyo martisoorkiisa umar finish waa mahadsantahay miidiyaha sida mas-uuliyadda ay ku jirto oo miidiyaha runtii ay uga qayb qaateen inay u cover gareeyaan oo sida habsami u socodka iyo sida ula socodsiinayeen shacabka hadba cayaaraha siday u socdaan aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahadcelinayaa waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxaan leeyahay hambalyo xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay waa wada guulaysanay maxaa yeele waxaan muujinay inay muqdisho nabad tahay waxaan muujinay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno waxaan muujinay inaan walaalo nahay runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa annaga ummaddeenna iyo soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan dadkeennu waa dad wanaagsan laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka dhallinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca ugu horeeyo xagjirnimada qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada qabyaaladda waxyaabaha soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u foolxun ah laakiin caado iyo dhaqan noo ah dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo
iyo magaalo joog dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi marka luguma maaragtay luguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed muqaadaraadka wuxuu u yahay daawo maxaa yeelay dhallinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negatif ah cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positif ah waxaa ugu horeeya oo la oran karaa midnimada cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya isbaraaya walaalaynaya ay isdhexgalayaan waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad kaalinta koowaad gashay banaadir gobolka banaadir aniga dad badan ay i weydiiyen waxay yidhaahdaan ma banaadir ahayd mise galmudu ahayd galmudug yaa ahayd mise jubbaland ahayd waxaan yidhaahdaa waxaan ahaa banaadir ma aha meesha awowgaa ku dhashay waa meesha adiga aad ku dhalatay way kaalinta labaad galmudug iyagana waa u mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaan ku yidhaahdaa farsamada lahayd ay ku cayaareen iyagu naftigooda runtii kaalinta labaad sahal ma aha in lasoo galo kaalinta labaad hadday soo dhawaadeen oo cayaartii ay tagtay rigoro macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idin mid jirto sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad insha allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu ilaah yidhaahdo inay tan bilaaw noo noqoto oo aan ku cayaarno isbartiimadii weyneed oo 80,000 qaadaysa muqdisho stadium inaan tagno hadduu ilaah yidhaahdo oo ummadda soomaaliyeed kulli meel kasta ay joogaan ay ka soo wada qayb galaan.